magacan waa magac carabiya, qofkii carabiga yaqaana wuu fahmaya, qofkaan aqoonna dee looma sheegi karo, lagama wadaa dhici karaba, dadaan loo sheegi karo warkaas. Maanta aan ka hadlayno Muqdisho waa dilitaankii maskaxda, dilitaankii maskaxda yani dadka maxaa tiraahay wax haystaa cunsuriyad, wax la yidhahday samayn jireen dadkan xeeba joogta cunsuriyad maskaxday dadka ka gubaysan jireen may fahanti. Waa dadkii yimid oo xadaaradda maxaa tiraa bilaabay, ilbaxnimada bilaabay, in ganacsi lakala wax lakala iibsado dadkii bilaabay wey. Waxay samayn jireen marka qof siyaan qofkaani meel kale u aadin, qofkan maskaxda halkaasuu ka yimi magacu, halkaa asalkiisu. Waa luuqadee marka? Yaa, waa carabi, u dhabagal, waa carabi. Muqdisho macnaheedu waxay noqonaysaa maskaxda dilkeedii. Dilkeedii. Muqdisho waa maskaxda dilkeedii. Waay, ma laga yaabaa in wax kale loola jeedo? Haa, waa laga yaabaa. Hadda markii aan hoosii aado, naxwaha aado, waa la helayaa magacu, fasiraad kaluu yeelan karaa. Haa, waayo isku sharax ma noqonaya, laakiin sida anigu aan ku helay xogta ama taariikhda ku hayo waa qaabkaa wey. Way, waxaa kaloo jira magac kaloo la yidhaahdo Xamar. Sidee uu ku baxay magaca isaguna? Xamar haddaad maqasho hal bay ahayd. Xamar dadku geel bay dhaqan jireen. Meeshaan la yidhaahdo maxaa tiraahday koodka ama shalay Xamar, geela ku xaruun jiray, wardhigla geela ku xaruun jiray, meesha godka siigaala geela ku xaruun jiray. Goofe ahay war ma kula micno oo anaaba ku soo dhawaadayba. Waa xilliyadaydii weeye, xilliyada dhulka la cabiraya. Waxaa dhacday hashaasi waxay ahayd hal caano badan hashaas. Xamarna waxaa geeda uga yaalay Xamar, waxa la yidhaha mata Xamar waa raqayga. Geedahaasa hashu cuni jirtay, waa dhanaan geedku hashi. Marka maxaa tira geedahaas daaqi jirtay bay ahayd hashaani, waxaana lahaa oday dira hashaas. Magacu ku baxay Xamar. Xamar la oran jiray markaas, kusoo fiirinaysa, kusoo aadaysa adig. Yah, marka magaci sidaas magaalada ugu dhaqay, magaalada ugu baxay caanaheediiyo la geeyo geedihii ay daaqday Xamara, iyadoo hasha magaceeda Xamar la yidhahdo. Ninkii lahaana nin diro ahaa, nin gibel cada ma ahayn, iyo nin maxaa tira jajeela, iyo nin wacdaana midna ma ahayn, iyo nin hawiya, nin diro ahaa. Marka labada magac oo magaaladan ay leedahay, midna Banaadir yahay, midna Xamar yahay, labada waxaa aaminsan tahay dir ka soo jeeda reer direedu ka soo jeeda, oo midna hashoodii ay tahay, midna waa hashoodii, midna waa dhismahoodii, waa dhismahoodii. Waa marka sidaasay Banaadir ugaga soo horreeyeen beesha direed ay ugaga soo horreeyeen ummadda kale, qoomiyadaha kale.